Xaabta qaaliga ma la yarka suudhawaada. Asalaamu calaykum, dhammaantiin aad baydi salaamayaa adduunka dacaladiisa meel kastood ka joogtaan. Hala soo dhawaado, abta la soo yaaca. Saabt waayd salaam ya soo yaac sheer taalo badiyo hal qof oo soo dhacay dhammaantiin soo dhawaada. Waa bende bem bem bende tan qaaday walba ku jawhar saacad qaaliga ya soo yaaca la soo yaacaniyo sheerta lagu badiyo sheertayaan la hilmaamin weli cod ma arko ya idinma arkaayo weli ma garateen abti hala soo yaaco. Hala soo yaaco. Amin Cali, khayr baan ayaa saaxib. Maasha allah wiyi boqortooyo Mustafa Afeli saaxib waa kaa qaaday boqortooyo sare. Dadba ku salaamay saaxib soo dhawaada sheertayaal hilmaamin ya saaxib soo badanaysan sugaya moogti. Hala soo yaacaniyo, hala soo yaaco dhammaantiin iska soo yaacaniyo, dhammaantiin soo yaaca sheertayaan la hilmaamin ya qodob yar baa inaan ka hadla rabin mugti. Markaas sabti aad baan soo wada dhaweynayaa dhammaantiin meel kastoo joogtaan soo dhawaada soo yaaca ya dhibaatadan taxanaha noqotee sii socotee tahriibka baanu heestii mursal beerka kala dhacayna ma garatiin. Markaa abtita la soo dhawaado yaan la moogaan, yaan la moogaan bal idinku intiinan qof ee joogta ma garanaysa sheerta ya bal sheerta qaca ku siyaasiya afto sheerta qaca ku siyaasiya dad bay di soo dhawaynaya asxaabta qaaliga markastoo joogtaan soo dhawaada ala soo yaacaniyo ala soo yaaco sheerta yaan la hilmaamin asxaabey ya intiinay daawanaysa bal dhowr qof oo kale usii dhiiba niyow arrimahan taxanaha noqday tahriibka magaraansa ee dhalinyartii soomaaliyeed ku dhammaadeen horta inta ku sugan maanta liibiya dee allah kasoo nabadgasho waanu ducaynaynaa khayr allah kusoo dhaafiyo laakiin soomaalay dhulkiina amina dhulkiina amina soomaalay xayawaaninta liibiya in maanta idi dirtaad idinkaas kugu talagalay moogti dhulkiina abti dhulkiina nimca fadhidaa dhulkeena dhulkeena laga helaa dhulkiina lagu hirtaa abti dhulkiina iska fadhiya dhulkiina maanta wax dhaama male haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo wana lama huraane hagarle wax ugu qabo wana lama huraane hagarle wax ugu qabo hantiyay macaan waa midaan hoy laga orane helyo abti dhulkiina macaan iska fadhiya dhulkiina wallaahi wax idii sharaf dhaama ma lahan waar asxaabta sheerta lagu qabto maanta qodobkaynu ka hadlayna waa arrimaha tahriibka ee lagu dhammaaday ee lagu hoogmay waxaan ku yidhi gim iyo rax iyo dam hadda dam lagu yidhi ma garanaysa carabtiniyo wax san waxaa laga bedelo san waxaa laga bedelo khayr allah ka dhige khayr allah ka dhigay san waxaa laga bedelo soomaalay soomaalay isqabta soomaalay isbara qabta war tahriib wax ali wax maanta uu leeyahay haba yaraatee ma jiro maanta abti waad arkaysaano waaniyo dee dhulkaaga dhulkaaga hooyo qaxootiya ku doorsan dhulkaaga hooyo qaxootiya ku doorsan cibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo ee lagu aftirinayo ee maanta lagu odhanayo waa in hebel hebel abti halkaasaad sharaf ku leedahay waa dhulkiina ku dhintan iyo tahriib maanta wax aliyo wax uu soo jiro ma jiro
war waad arkaysaan maanta Soomaalay Soomaalay waad arkaysaan maanta sida loogu dubay loo saloolayo ah miinu dir la xal lahayn war ilaah baa idinku dhaarshay waad arkaysaan dad baa bac inta la dhalaaliyo wallaahi dhabarka laga gubayaa warniyo ilaahay ka cabsada oo tahriibka iska daaya warniyo tahriibka iska daaya Soomaalay Soomaalay tahriibka iska daaya wallaahi waa lagu hoogmi wallaahi waa lagu dhammaaday wallaahi waa lagu dhammaaday waryaa idin maqan ceelna idin maqono Yurubna idima baahano Yurub way diga buuxsanta walaalayaal war Yurub tan indima ogo aad u soo maraysaan saxaaraha iyo rafaadka iyo dhibaatada wallaahi idima ogo wallaahi idima ogo Yurub adigoo sidaaya oo rafaad iyo dhibaato soo galay iyad garaad laawe buuxa meeshan garaad laawe ka buuxa wallaahi garaad laawe isagoo rafaadka iyo dhibaatada Ilaahay ka soo nabad gashay oo Ilaahay si nabad u soo dhaafiyey ayaaba maanta oo dad ka dambeeyaan oo family ka dambeeyaan ayaaba maanta waxaan ku dhig qorrad halka wata wallaahi wax laga qiiroodo war dad baa ka dambeeyay maas lahayn dad baa ka dambeeyay maas lahayn Soomaalay Soomaalay dad baa idiga dambeeyay dad baa waxaan ku yiri hantidii ku dhawayd ee gurigii yaraayay waxaan ku yiri hooyada iyo aabaha iyo caruurtiin galayeen yaa lagu soo gadaya markaasad imanaysa markaasad qoto isku wada guursanaysa nacalaa idinku taal warniyo garaad yeeshan iyo dad badan oo waxa jira iminka qoto isku qabo warniyo ilaahay ka cabsada ilaahay ka cabsada dhaqankan bedela war bal garaad bu ilaahay siiyey waxaad ku leedihiin friends baan isku qabna friends waa geerar friends sidii baad leedihiin rabnaynan damiir lahayn damiir yeesha oo ilaahay intaad ka cabsataan si xalaal isku guursada wallaahi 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 dad baad arkaysa maanta dad badan baad maadsa arkaysa qooto isku qaba dad waxaad arkaysaa hablo dhan oo wallaahi guryahay deganaayeen loo soo iibiyey maantana halkaa rag qooto ku qabaan oo shan caruur leh oo qooto kuwaas de Soomaalidu waxay tiraahdaa eeg hal xaaraanahi nirlika xalaala ma dhasho mooti markaa ilaahay intaad ka cabsataan warniyo sidan wax ka bedela isagoo rafaad iyo dhibaato soo maray ayaaba waxaan ku yidhi haddana qorrad weyn saa wata war ilaahay dad ka cabsataan Soomaaliya isqabta Soomaaliya isqabta war haddaad Yurub ku tawaqdo Yurub haddaad ku tawaqdo inaan Soomaaliyadu abta haddaad maqlayso Yurub haddaad ku tawaqdo back iska dalbaabti home back iska dalbaabti ilaa gurigaagi yeah on de waxaan ku soo noqon lahayn ma fahantay saaxib go aan back lahayn iska dalbaabti intaad wallaahi tareen isku dhigayso war boqolaal baanu garanaynaa waxaan ku yidhi tareen isku dhigay war ilaahay miinaad ka cabsanayn war tahriibka afti iska dhaaf wallaahi tahriib khayr ali khayr u leeyahay maanta ma jiro war subxaanaka yaa cadiim weeye waxani war tan deetu loo adkaysanayo maaha Soomaaliya abti ilaahay ka cabsada wallaahi ilaahay ka cabsada uu iska daaya oo dhibaatada war adigoo waxaan ku yidhi saxaara soo galay wallaahi uu liibiya lagugu soo tumay oo koronto lagugu soo qabtay ayaad maanta Yurub markaa timaado haddana walaal qarrood wadata war maad ilaahay ka cabsanayn Soomaalay Soomaaliya abti si bedela sidan dhaqan xumada aad la soo baxdin abti bedela sharaf falid buugee Soomaalay dhulkiina hooyo iska fadhiya intaad soo tahriibaysaan wallaahi iska fadhi dhulkiina hooyo wallaahi waa lagu googaay subxaanaka yaa cadiim weeye waa halkii cabdi gooday tani waxaan ku ruwaa tii lagu dhamaaday abti xamse doone waan kaa qaaday abti xamda cabdiyaad baan maasanta soo dhawow ayuub cabdi yuusuf boqortooyo macalinkii macalimiinta soo dhawow saaxib ayuub kingi aad baan ku salaad boqorada reer quraasheed walaal dadka maxaad walaysa walaal ilaahay inaad ka cabsani maxaa yurub dhex yaalay inaad ilaahay baa ku dhaarshay yurub maxaa dhex yaal yurub wax aliyo wax dhex yaal maanta male wallahi iska fadhiya dadka waali inaad qali soo yaa abitri maxaa lagu soo yaa walaal yurub wax dhex yaal malaha wallahi wax dhex yaal malaha yurub way dhamaatay macaankaygi waa dhamaaday abti yurub way diga buuxsantay intan joogtana boqolkiiba waxaan ku yidhi konton qarrad weyn bay saa wada wataan waxaan ku yidhi amarka ilaahay marka diidmo la siiyana dabaq dheer unbay iska soo tuurayaan qab wallaahi waxaan ku yidhi qaar xataa ku dhintaa jira allah unaxariisto qaar badan oo dhaawacma jira moogti soomaaliya garaad yeeshan iyo war haddii diidmo dee lagu siiyaa abti yurub oo dhan kumay diidin yurub oo dhan kumay diidin abti waxaan ku yidhi meelahaada isku tuuraa dhaanta ilaahay bay goog
yurob oo dhan kuma diidanaabtay. Intaad dabaq iska soo tuureyso, tareen isku dhigayso, war intaad dareen isku dhigayso, dabaq iska soo tuureyso, iska noqo dhukaagu hooyo, iska noqo inaad erqaadi. Aad ku dhimatid bee dhibta taala dhulkeenna hooyaabaad ku dhimatid bee, wallaahi dhulkaaga hooyo lagu goaasaa dhaanta. Maanta intii lafahaaga waxaan ku liibin lahaa ee keliya lagaala bixi lahaa. Abti abti dhulkiina hooyo aamina, wallaahi dhulkiina hooyo wax idiin dhaama oo idiin sharaf dhaama maanta ma laha. Saxaabta sheer ha la siiyo, sheer ha la siiyo. Wacalaykum salaam, mufsiyi Rashiid Cali boqortooyo. Walaal alxamdulilaah, u sheeg tahriib faa'iido uu leeyahay maanta ma jiro. Wallaahi waa lagu dhammaaday, waa lagu hoogay. Abti abti, ish macquul ween Soomaali, wallaahi aaway Soomaalidii dhiig lahayd, war ilaah baa idigu dhaarshay. Waxaan kuuri tahriib abti iska daaya, tahriib abti iska daaya. Wallaahi inta Liibiya maanta kusoo sugan ayn garanaya ciiddaa ka badan. Allah nabad keeno, waanu ducaynaynaa Allah nabad keeno. Wacalaykum salaam Khadar Sheer Doos Junior saaxib suudhow boqortooyo. Shaashaaluga xaafadda saaxib qaali may warwiyakiisiinayaa saaxib. Waxaa kuuri subxaanaka yaa cadiim baan leeyahay abti. Tahriibka lagu hoogay lagu dhammaaday baan isleeyahay, ka noqda niyo ka noqda laasal. Yah, yaa idin maqan war ceel idin maqoodna odayn idimaan aqna. Dadka jooga ma maqlayn markaa hamiyo inteele isku soo socdeen maa samayna. Caashay wallaahi walaal, boqorada reer Qureysheed waa runo aniguba ma maqli jirin moogti. Laakiin maanta dee waanaan siinayaa walaalahay, waanaan siinayaa, waanaan siinayaa. Iminka waxba meel dhex yaalaan, dee waynu aragnay Caashay, waynu aragnay Yurub, meel kasta waynu aragnay moogti. Markaa waxaan leeyahay haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane. Hagarle wax ugu qabo hantiyay macaan, waa midaan hoy laga odhane. Helayooy Allah Allah, arniyo ilaahay ka cabsada niyo. Shaxlowga xaafadda boqortooyo, soo dhow saaxib qaali, maxaad leedahay asxaabta? Asxaabta cuddi u baahan soo qabasho, waan soo qabanayaa. Muxuuli daba caseerka jirbina ku caleeman saaraya. Abti abti, waxaa ku wuri silid saytuunta waa ka sheekeynayaa silid macsarta ma garanaysa hala soo yaaco. Wallaahi waxaa ku wuri barnaamijka daba casar waan deegalaynaa ma garanaysa saaxiibow. War horta bal sheerta ku qabaniyo shaxshaxalowga xaafadda, aaba sheerta ku qabta sheertan yaan la hilmaami. Sheer sheertan yaan gacmaha abti gacmaha la idin barakeeye. Sheerta ku qabta, sheerta ku qabta. Muxuuli arin macaan ma gaadhiyo saaxib qaali. Ya wallaahi waxaan ku wuri hees baan u qaadayaa tahriibayaasha maanta. Doonay war tutus ee timba lagu jiraa, doonaysaa inaad soo tahriibtaan. Abti Yurub way idiga buuxsantay wallaahi. Iska jooga abti, abti iska jooga, iska jooga abti, abti iska jooga. Qofku u baahan inuu soo la soo qabto waan soo qabanayaa asxaabta qaaliga. Cabdinaasir Cabdilaahi saaxib waan kaa qaaday boqortooyo sare, aad baan kaga qaaday. Qofkii u baahan in la soo qabto farta taag. Abti haybad waxaad ku leedihin dhulkiina hooyo, wallaahi dhulkiina hooyo wax idii dhaama male. War dhulkaagaad sharaf ku leedahay, qiimo ku leedahay. Maanta halka lagu leeyahay saaxib, magacaagio saddexan lagugu yeedhayo, war adoo maanta iska jooga, wallaahi wax khayr dhaama ma lahan. Asxaabay asxaabay, dhulkiina hooyo aamina. Asxaabta qaaligaa sheerta yaan la hilmaamin. Abti sheerta ku qabta, wallaahi waxaan ku yidhi subxaanaka yaa cadiim. Qoota qoota Soomaalida isku wada qaban, anu waxba qaran kari maayo boosto mihi. Qoota qootada ha la joojiyo, anu qoota qootadan kasoo horjeeda, maadaama onahay hami jaamic cubsiya u doodaha barnaamijka calafdoon. Eeg calafdoon waxaan u furtay barnaamijka calafdoon, waxaan u furanay inaan dadka si xalaala iskugu dhisno, si xalaala dadkan qoota qootada isku qaba Yurubta kusoo badanaya wadanka Jarmalka. Wallaahi waxaan ku yidhi inta qoota qoota maanta isku qabta, haddii aad arkayso ilaah baa yaab ku keenla. War qooto qooto, wallaahi qooto qooto khayr male. War ka ab ka ab baan kuuri, ka ab ka awow caruurtaadu nijaas bay noqonaya. Nijaas sagaal jeer ha maydhaan, sagaal jeer abti ciidda sagaal jeer ha isku maydhaan. War qooto qootada ha la joojiyo niyo. War qofkii u baahan la soo qabto waan soo qabanayaa, ee tala siinaya walaalaheena Soomaaliyeeda maanta Soomaaliya ku sugan, ee doonaya inay soo tahriibo. War fikirka qaldan ee laydiga dhaadhacsiiye abti iska saara, ilaah baa idigu dhaartay iska saara. Fikir qaldan baa la idigashay abti, wax qaldan baad ka aaminsantihiin. Tahriib tahriib abti faa'iido male, wallaahi faa'iido male, wallaahi faa'iido male. Haddaad ogtihiin abtow
والله واحد كردي بمين أسود بحدين شاعر تيار له المام نبتي وار تهريبي يا شمانتا دوني إني سو تهريبان ورنيو دات كايمك واحد كوري نيو بوصاصو مي بوصاصا ليدي بوصاصا بمك تتك لغا سو ديرابا ورر بوصاصو واحد لاي نيو بدوين تا دات كات كسو كوريسان أبتي كدايا منتا كال واحد اللي يدي بدب واحد كوري هل كاسم با لغا سو دح توريا بوري منا ميل با با كدل لعضا يمك تنا بدل لعضا ليدي يا تك با كدل لعضي لقايا لقايا دات كايمك لغا سو ديرابا ليدي وار أسكر تو شيئا وار لقايا هل أسكر هلا ديغو او ميل كستو تهريبي يلتوغان هلا قبطو نيو هلا قبطو هلا قبطو نو قوتو قوتو نصر نوال نو قوتو قوتو صاحب مصطفى صاحب حسن ما انت سواحا كولي قدومي يا حسن أحد يسقو لي صاحب أحد يسقو لي يا يوتتكو حلال سقو لي سيا موكتي نكاسي أبتي شيرتي يان له المامن دلتكي دبتي حاجي كرول والله صاحب وارنتا فلولكين هو يوحدة مصاحب ملها ما هي صاحب ديار ميه واركم انا غني روكي واروي اللي يدير دوني سو إلاح واريك تواريا وارينا دير جدا تهريب فك تهريب فك داون داون تهريب داون شوت داون واحد كوري هدعو تهريب هدعو هدعو تهريب هدعو استابت اصحاب تقالي قا نصرين تي شير تك اهل يسو ولا السوري الله اكبر ولا الاصحاب شير له كل واي بلدي هذيك راح نتاي ولا القاري صاحبك يوسف السوق من يا الله المستعان يوسف السوق من يا صاحب يوسف حامد او بح وان سوق من يا بقرطوي التهريب داون قوت قوت فك قوت قوت نيو غير قوت قوت ده اللي توتيو ابتي اللي توتيو اللي توتيو صعب تقالي قاعد ما انتي سولو هذا ميلك ستوتشوكتان وايد السلام يا واحد ليه تهريب داو تهريب داو تهريب كو هدعو هدعو تهريب كو هدعو قوت قوت دو هدعو ور قوت قوت دو توتيا قوت قوت دو توتيا ابتو قفكو باهين لسوق ابتو فرت سوتك وايد السوق من يا وايد السوق من يا شير تيان له المامن دمانتي نصحاب تقالقا هس حنص ان شاء الله السلام عليكم. وعليكم السلام ولا الحمد سودو ولا لا inaad aad dunu dhawahay ma ogtahay dhalinyaradeenna meel kasta soomaali ay joogto walaal horta tahriib wax la tahriibo maha wallahi play kuwii jirba joogo iyo kuwii meel joogo faa'iido ma hayaanba wallahi waa runta walaal xamda cabdi waa runta iyo faa'iido maanta kuwii jirma joogna qoots qoota isku wada qabaan ma ogti wax faa'iido maanta walaal ay liibiya joogaan ma ku arkay de facebook dal soo dhagay meel walba la soo dhagay wax ku dhigay qorno kale waa wad oo yeba anigu sabtay wallahi markaa arko oo isku wada wallahi walaal qaali waa wax ووح لقل المي ولا الحمد لله وايو والله دي بعد ولا المي تعالى هرت قف كيس عمر يبقى جرام ولا صعب ما بتشي تكيد كده ها والله أنا وري ما ناس تهريب دل كي بام تشوك نا صح وحلا إن أنت تشوك ترى حلا إن ده كعما هذا بام كوك قبل أنا نجا تشوك الله نيا ده ما شاء الله ما شاء الله ولا القلب يصالح حالا كودا يو أصحاب هو حنكور أنت هتجرن يسب وحنكور بلوك صار تهريب كبلوك هذا ما فهمتي asxaabta aad iyo aad inaad wallahi waanu kuwa ka jooga way noo sheegaan de kuwan wareysan halka ay jerba ka jooga meel walba jooga xinaadaan wallahi waxba ma hayno wallahi walaal marka inaad waxa leena dadka soomaalida meel kasta joogto soomaali maxamed meshii joogto walaal tahriib aanu iska dayno tahriib faa'iido ma la walaal xamdaay waa runo tahriib faa'iido maanta uu leeyahay ma jiro tahriibkiina uu buuxsamay waxaan kuuri adigoo rafaad soo maray oo dhibaato soo maray oo wallaahi waxaan kuuri liibiyadii aad taqaanin soo maro waxaan kuuri koronto lagugu soo qabto oo badweyn 7 cisho kusoo jiray badda military yankee liibiya u dhaxaysa aad iyo aad aad iyo aad wallahi yani u dhaxaysa oo saxaara daqiiqa ku dhex wallahi ha oo saxaara waxaan kuuri aad soo gashay saxaara aad kusoo dhimatay iyad haddana Yurub soo gashay Yurubna negative lagu siiyay wallahi waad waalanaysa ma ogtay tareenay wallahi rag badan waxaan garanaya maanta aan isku waan wallahi waan ogahay waan la socda wallahi aan waan la socda in madax ka jooga waan la socda sax isfi maxallada wallahi maxallada ha wallahi walaal maxallada balin ka asxaabta doonaysa maanta inay soo tagaan kulli qaar badan halkan ku jira doonaya inay soo waxa leeyahay wallahi dadka Soomaalida markasta ay joogto wallahi aan iska diina leeyahay walaal sax ma sha Allah walaal bol wax u sheeg wax u sheeg dulkeena aan iska amino wallahi wax u sheeg walaalo waxa tiraada bal dulkeena amina dulkeena amina haybad waxaan ku leenahay horto xamdaa dulkeena hooyo moogti ha wal aad iyo aad wallahi dadka kale walaal soo qaba dadka kale aad bay ii salaamayaan madaxtooyii ha asxaabta salaam salaam asxaabta ku dhe sheerta walaal badiyo ka dhaniyo sheerta la badiyo ku dhe
هاي انا والله ما كل شيء قريه ورثه كن شير ها كن شير شير تعال سيو الحمد لله محاط تلو تسيل نادمك ولاله إن ما أنت دونا يين الصوب بحان أما يسوي تقريبا ويل بدو أصحابنا يبقى حلا يقولها ورهلكين وصو مرنا مركز نقول ولا يوروب تي ما أنت وح اليوم ما أنت وح يوروب ده يلا حبيرة تي ما ترتبه كل عام وقت مركا محاط كي تيجي سوول الحمد لله أصحاب تقالي يا الحمد لله حنوم علينا يا إنه خط